daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii anagu cusubtaha subscribe saaro kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Faarax Macalin oo si la yaab leh ugu hadlay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, halka Mandheere isla markaasina difaacay qaranka Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya difaacay kana difaacay Uhuru Kenyatiga Kenya, asigoona sheegay in Kenya ay kusoo xadgudubtay xadka Soomaaliya, aysan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga qaranka aysan ku xadgudbin xuduudda Kenya, ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya. Faarax Macalin ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka difaacay eedeyn ugu timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ah inay kusoo duuleen Kenya, isla markaasina si cad ay u jibiyeen, uu yiri xeerka caalamiga ah. Uhuru Kenyatta oo qoraal soo saaray Arbacadii ku yiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay xadgudub ku sameeyeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2 bishii Maarso 2020, halkaasi oo ciidamada ajaanibka ahi ay ayaga soo jebiyeen, isla markaasina aan wax ixtiraam ah haynin xeerka caalamiga, ay dhaqdhaqaaqyo gardarro ah ka fuliyeen, ayuu yiri, iyaga oo dhibaya isla markaana burburinaya hantida shacabka Kenyaanka ah ee ku nool magaalada xuduudda Mandheere, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, Faarax Macalin ayaa sheegay in Uhuru uu leeyahay sabab kasta oo Mandheere uu weerar uga yimaado ciidamada Soomaaliya, maadaama uu marti geliyay hogaamiye kooxeed baxsad ah oo halkaasi weerar ka soo qaaday, taas oo uula jeedo Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ciidamo hogaaminaya ayaa Mandheere ku sugan halkaasi dagaal kaga soo qaaday ciidamada Soomaaliya. Kenya waxay hubeynaysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah, kadibna waxay hogaamiye kooxeedkaasi oo ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya ka soo weeraro Soomaaliya isaga oo ku gabanaya hoobiyaasha Kenya markii ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay si isdifaacaan, ayuu yiri, oo ay rasaas ugu jawaabaan Uhuru waxa uu ku cabanayaa ama uu ka cabanayaa Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya. Allahana badbaadiyo, ayuu Faarax Macalin kusoo yiri qoraalkiisa uu soo dhigay barta gaarka uu leeyahay ee Twitterka. Faarax Macalin ayaa qoraal kale sheegay in gobolka uu qalalaasay lugaha la sii galayo, loogana baahan yahay Uhuru Kenyatta inuu beddelo xeeladiisa siyaasadeed, isla markaasina uu iska soo saaro dadka baxsadka ah ee caalamka ay raadinayaan. Magaalada Mandheere ayaa waxaa weli ku sugan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato, sida inta badan la xaqiijinayo warbaahinta ay sheegayso, waxaana maamulka halkaasi uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusoo kala ururinayaan Mandheere iyo Beled Xaawo oo ah halka ay kala joogaan, lagana yaabo inuu dagaal kale ka qarxo, isla markaasina ay mar kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga qaranka Soomaaliya ay mar kale u tallaabaan xadka Kenya haddii mar kale loogu soo rido xabada kaga yimaada Janan iyo dhanka xuduudda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa cirka isku shareertay xilli beesha caalamka ay soo farageliyaan ururka goboleedka IGAD ay soo farageliyaan, malama oga madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inay wada kulmi doonaan, maadaama laba beri ka hor ay khadka telefoonka ku wada hadleen isla markaasina sheegeen in xiisada la dejiyo. Laakiin madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa asigana waxaad moodaa inuu jawaab soo bixinayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka u gudbisay in ay gardarro cad ku sameysay xadka Kenya, xadka Soomaaliya, isla markaasina Kenya ayaa iminka sheegaysa in ayana lagu soo xadgudbay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani lama oga meeshay ku dambeyn doonto xilli Juun ay soo dhowdahay ee dacwadii badda ay faraha nagu soo aadan tahay, halkaasi oo lagu kala bixi doono haddii Kenya looga adkaadana laga yaabo inay cadaadiskeeda xooggan ay sii waddo. Midowga Afrika oo soo farageliyay xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya xadka Beled Xaawo, isla markaasina kol hore lagu dagaalamay. Midowga Afrika oo war ka soo saaray xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya kadib markii Kenya ay ku eedeysay ciidamada Soomaaliya inay kusoo xadgudbeen qaranimada Kenya. Midowga Afrika ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed xilligani u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana labada dal midba midka kale eedeymo culus isku soo mariyeen dhinaca warbaahinta, sida la sheegay. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muusa Faki ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aroosan Soomaaliya iyo Kenya, waxa uuna labada dal ugu baaqay inay xiisadda dejiyaan isla markaasina ay soo horfadhiistaan wixii xiisad ahani halkaasi ay ku dhammeeyaan. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muusa Faki ayaa ka codsaday madaxa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in xaaladda xakameeyaan, wadahadalna ay ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah ay jirana halkaasi kusoo afjaraan, waxaana uuna caddeeyey in Midowga Afrika in gacan ka geysan doona sidii xal loogu gaari lahaa xiisadaas, in looguna soo afjari lahaa maadaama ilaa iminka ciidamada labada xad ay wada joogaan, isla markaasina ay tahay in halkaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo.
waxa uu sheegay guddoomiyaha in midowga Afrika ka shaqaynayo in labada dal ay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo lagu hormarinayo nabadda xasiloonida iyo daris wanaagga iyada oo la waafajinayo, ayaa yidhi astaamaha iyo mabaadi'da midowga Afrika ee u yaalla, islamarkaasina laba dal oo midowga Afrika ka mid ahi aysan aasan la doonin halkaasi kuwada dagaalamaan. Hadalkan ka soo baxay midowga Afrika ayaa ku soo aadaya xilli siyaasadeed mar kale soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya, xiisadani ayaana ka dhalatay faragelin Kenya ay ka waddo dhinaca xadka Soomaaliya iyagoo taageersan ciidamada Jubbaland islamarkaasina garab siinaya. Si kastaba ahaatee, nin dhanka dowladda dambiile ka ah ayaa waxaa la leeyahay dhanka iyo Mandheere ama gudaha Kenya ayaa lagu hayaa, taas oo sharci ahaan noqonaysa mid aad qalad u ah. Dowladaha caalamkana ama Interpol ay ka wada shaqeeyaan islamarkaasina cid kasta oo dowlad baxsadka ahi oo booliska Interpol oo jooga inay usoo dhiibaan dowladdii kale ayaa sharciga adduunka u dhigaya. Si kastaba ahaatee, midowga Afrika ayaa doonaysa in xiisadani lasoo afjaro Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo inay soo horfadhiistaan face to face. Dhinaca kale, madaxweyne Gaas oo sanad kadib ku laabtay Puntland iyo ujeedadiisa ayaa soo bixisa. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta sanad kadib dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey islamarkaasina siyaasaddiisa xambaarsan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa Gaas iyo wafdigiisa ugu hortagay garoonka diyaaradaha Garowe. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinkiisa ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulkiisii hore ee Puntland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkiisa uu yahay ka qaybgalka shirweynaha 15-ka bishaani ka furmi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Saciid Cabdullaahi Dani, islamarkaasina loogu tashanaya aayaha reer Puntland. Waa socdaalkii ugu horreeyay 13 bil kadib uu Gaas ku tagay Puntland, tan iyo markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday maamulkaasi Puntland oo uu kaga adkaaday madaxweynaha iminka ee Mr. Dani. Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada shir loogu hadli doono doorka ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya, taas oo lagu marti qaaday saamilayda maamulkaasi iyo siyaasadda, islamarkaasina dhinacyada iska soo horjeeda nin kastoo mucaarad ahay kiyaa mucaarad ahaynbo halkaasi loogu baaqay inay soo fadhiistaan shirweynaha reer Puntland. Dhinaca kale, isla Puntland ayaynu ku jirnaa, hay Puntland oo sharaxaad ka bixisa shirka Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay shirka 15-ka bishaani ka furmi doona magaalada Garowe ee maamulka Nugaal ama gobolka Nugaal, kaas oo looga hadlayo aayaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdiraxmaan Dabacad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkaasi ay isugu imaan doonaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee reer Puntland, islamarkaasina halkaas lagu wada tasho doono. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday shacabka deegaanka maamulkaasi in aysan walwal ka muujin shirka oo lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya ay ku leedahay. Dabacad ayaa sidoo kale intaasi ku daray in shirweynaha oo qabanqaabadiisa laga dareemayo Garowe uu yahay mid waxtar u leh reer Puntland iyo shacabka gudihiisaba. Shirka ka dhacaya Garowe 15-ka bishan waa mid waxtar u leh Puntland, ayaana laga hor dhicin, balse aynu sugno inta uu kasoo idlaadayo ama uu kasoo dhammaanayo, waxaana dadka ugu baaqaynaa, ayuu yiri, in aysan ka walwalin, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, islamarkaasina warbaahinta la hadlayay. Dad badan ayaa walaac ka muujiyey qabsoomidda shirkan oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland xiisad xoogan ka dhexayso. Shirweynahani ayaa waxaa iclaamiyey madaxweyne Dani, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo haatan khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaasina in muddo ah aysan wada shaqeynin. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah meel aan iminka xal laga gaari karin, islamarkaasina Puntland ay ka dhabsugeyso in farmaajo kheyraha inta ay ka dhacayaan ay dalka ay sii joogaan, islamarkaasina wax heshiis ay la sameynin.
si kastaba ha ahaatee xiisadaasi ayaa wixii ka soo baxayo shirkaasi dib ka soo tabin doonaa fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey oo xasaasiya. Dhinaca kale, amiiro waaweyn oo ka tirsan Sacuudi Carabiya ayaa xabsiga loo taxaabay Maxamed bin Salmaan oo xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya boqortooyada xilli ay halis soo wajahday, islamarkaasina awooddiisii oo ku takrifalayo xataa walaalihiis uu xirayo. dhexal sugaha Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreysa qoyska boqortooyada oo ay ku jiraan boqorka walaalkiis iyo dhexal sugihii hore. tallaabadani ayaa loo arkaa mid Maxamed uu ku xajinayo awooddiisa iyo inuu arko halis ku soo socoto, ayaa la yidhi. Xarigani ayaa waxaa shaaca ka qaaday xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo la hadasha wargeyska New York Times. Sidoo kalena sargaal hore oo sare oo Mareykan ahi ayaa xaqiijiyey xarigani. xubnaha la xiray ayaa waxaa ugu sarreeya Amiir Axmed bin Cabdulcasiis oo ah walaalka ka yar boqor Salmaanka iminka talada haya, waa hadda adeerkiis oo boqor ahaa ayaa uu jeelka u taxaabay, kaasi oo mar loo arkayey ee rajada boqortooyada iyo inuusan ogolaanin in Maxamed bin Salmaan uu la wareego kursigaasi. haddaba Maxamed bin Salmaan adeerkiis waa aabihiis ninkii la dhashay, ayuu jeelka u taxaabay. waxaa sidoo kale la xiray Amiir Maxamed bin Naif oo ahaa dhaxal sugihii hore iyo wasiirkii arrimaha gudaha boqortooyada, kaasi oo xiriir wanaagsan la lahaa sirdoonka Mareykanka intii uu xilka hayay. bin Naif ayaa labadiisii xil ee uu hayayba waxaa ka qaaday Maxamed bin Salmaan 2017, kaasi oo sidoo kale geliyey xabsi guri islamarkaasina gebi ahaantiisaba usan magaalada aadi karin. waxaa sidoo kale la xiray walaalkiis ka yar Amiir Nawaf bin Naif, ayaa la yiri sidoo kale mid ka mid ah sababaha loo rumaysan yahay in Maxamed bin Salmaan uu xiray amiiradan ayaa ah gabowga aabihii boqor Salmaan oo hadda ah 84 jir, islamarkaasina laga yaabay inuu fikirkiisa bedelo. taasi ayaa keenaysa inuu iminka jeelka kusii taxaabo, raggii uu isdhahayay way kula wareegi karaan. waxaa loo arkaa in Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu xabsiga sii dhigo shaqsiyaad kale oo hor leh imaan kara inuu awoodda la wareego marka boqorka uu geeriyooda ama uu kursigiisa iska wareejiyo, ayaa la yidhi. Amiir Axmed ayaa si kastaba horey u muujiyey wax astaamo ah oo uu ku damacsan yahay inuu kula loolamo Maxamed bin Salmaan. Amiir Axmed ayaa ah walaalka keliya ee la dhashay boqor Salmaan ee weli nool. dowladda Sacuudiga kama hadlin xariga xubnaha, isla markaana safaaradda boqortooyada ee Washington ee wax laga weydiiyey waa ay diiday inay jawaab ka bixiso, isla markaasina ilaa iminka wax faahfaahina maysan ka bixin. si kastaba ha ahaatee, Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu dhammaan xirayaa qof waliba oo ku cariirin kara kursigiisa, isla markaasina xabsi guri gelinaya.